daawade inta aan bilaabin ka hor haddii aad tahay asxaabta ku xiran kanaalka fadlan like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto haddii aad ka cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Assalaamu calaykum. kooxdani ma kuwii adkayso ku oran jiray baa ee kugu shaqaysan jiray waxaan jeclaa inaan kuwa ogaado markaan alaabtii qolka dhigay ayaan ku noqday ninkii si aan u waraysto markaan albaabkii soo istaagay ayaa ninkii waayay qoladii kale ee dadka soo dhaweynaysa ayaan weydiiyey mee ninkii casaaye Soomaaliga u eekaayay halkan igu soo dhaweeyay waxay ii sheegeen in si faas leh aan ka shaqayn hotelka hareeraha ayaan eegay wadadii ayaan labada dhinac u cararay bal inaan arko inuu jidka sii socdo waxba ma arag shawigii ayaa igu xumaaday waxaan is weydiiyey maxaa nolosha lagugu imtixaamayaa maxaa noloshaada ciriirigan geliyay hotelkii ayaan isaga noqday anigoo sidii qof waalin isla hadlaya kelmad baa si weyn igu soo noqnoqotay oo maskaxdayda ka bixi weyday ku soo dhawow nuurka waxaan ka dhex dareemay rajo hor leh waxaan ku degay sidii baan ku soo dhoofay 9kii aroornimo saacad kadib ayaan furay telefonkii waxay soo gashay fariin ka timid beej oo hanjabaad ahayd waan ognahay inaad Hargeysa tagtay oo aad ballantii ka baxday we will chase you capture you and hunt you down waan ku cayrsanaynaa waan ku qabanaynaa waan ku ugaarsanaynaa markaas waxaan noqday nin baacsanayo degdeg ayaan u booqday guriyihii aan ku shaqayn jiray oo aan doonayo inaan ka soo qaato dokumentiyo iga yaalay masalaha ayaan ku soo horreeyay gurigii markaan isiri fur ayuu ii shaqayn waayay furihii waxaa la bedelay daaqligii waxaan la hadlay ninkii iga kireeyey luuqadda igula hadlay ayaan gartay inuu ururkii soo dhex marayo gamco kale oo aan khatar ku suganahay simikaadhkii ayaan ka tuuray telefonkii waan soo dhaqaajiyey markaan meel dhexe maraya ayaan moobilkiina daaqadda ka tuuray gaadhigii ayaan macdaar dhigay gaadhi kale ayaan geedh ahaan u kiraystay gaadhigii ayaan ku soo baxsaday markuu magaalada iga saaray awgeeyey tuulada saddexaad ayaan ku idhi halkan aanu hilib ka cunno waan degay hoteelkii ayaan fadhiisiinay kaadi ayaa haysay intaan ku idhi ayaan xagga suuliga oo meel dambe ku yaala u kacay waan dhaqaajiyey anigoo hareeraha iska ilaalinaya oo baala daymoonaya tallaabadana hoosta ka xadaya waqooyi iyo xeeb ayaan afka saaray si aan badda xeeligeeda u raaco oo aan ka gaadhayo meel aan la iga soo gaadhayn guban markaan ku dhaadhacayo ayaan arkay biyo durdur ah oo beer ka soo rogmanaya waan cabbay ku maydhay anigoo biyaha agtoodana ku nastay ayaa 2 nin igu yimaadeen waan iswaraysannay markaan doonay in aan dhaqaajiyo ayay igu tuureen hadal waar hadda waxaa loo soo diray in aan ku sii gelbinno maad aaminta ayaan isidhi waxbaa igu leh aamin cashirkii ugu horreeyey aan ururka ka bartina waxa uu dhigayaa in aanan cidna aaminin noloshayda raalli ahaada ayaan ku tuuray waan iska dhaqaajiyey markaan indoor socdo gadaal ayaan eegaa si aan u hubiyo in la iraab gurayo oo la idaba socdo iyo in kale anigoo dhaqaaq joosiga ku jira oo weliba markaan xagga dambe iska eeg ayaa sheedda ka arkay buur soo qurux badan oo aan buuraha kale la mid ahayn waxaan niyeystay inaan ku nasto buurtaas oonaan caawo seexdo hadday ii suurto gasho markaan buurta ku soo dhowaaday ayaa meel aan ka filanayn ayay 3 nin igaga soo baxeen waan ku naxay markay arkeen in aan naxsanahay ayuu nin dhar cad ku labisan oo ay haybad ka muuqato igu yidhi waa lagu nabadgeliyey ee cabsan intaan hadalka ka celin ayuu raacsaday xogtii aan kuu dirsannay sideedii ayaad u keentay waxaan ku idhi oodyaad ahayd adigu waxa uu igu jawaabay isagoo dhoolla caddaynaya waxaan ahay qofkii ku odhan jiray adkayso aad wax badan ogaatide